wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in shirkadda lagu magacaabo Gold Telecom ay maanta daafurtay adeeg cusub oo ay ugu magac dartay Afgarad waxana Boosaaso warkan ka soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Abdallah shirkan jiraayo oo maanta lagu qabtay xarunta shirkadda Gold ee Boosaaso ayaa lagu daafuray adeeg lagu magac daray Afgarad oo noqonaya mid ku fududeynaya turjumaadda erayada luqadda Ingiriiska inuu kugu beddelo af Soomaali sida uu sharaxayo Cabdi Rahmaan Cabdullaah Jaamac Dayax waa madax suuqgeynta Gold shirkan jiraayid yaan maanta isugu yeernay jeedadiisu waxay tahay daafurka adeega cusub ee shirkadda Gold u soo kordhisay macaamiisheeda adeegaas oo magaciisa la yiraahdo Afgarad runtii waa adeeg ka mid ah adeegyada faraha badan ee shirkaddu siiso macaamiisheeda haddaba su'aasha isweydiinta leh waxa weeye waa maxay Afgarad waa maxay adeega Afgarad adeega Afgarad waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad laba luqadood oo kala duwan macnahooda aad isku fahantid tusaale ahaan adeegani waxa uu suurtageliyaa in la isku fasirto luqadda Ingiriiska iyo luqadda Soomaaliga cumar ciise maxamed cumar faaruuq oo ah hoggaanka ganacsiga Gold ayaa sheegay in dadka adeegan baahida u qaba yihiin macaamiil aad u badan dhowaan ay ku soo kordhin doonaan isla adeegan adeegyo kale oo casri ah adeegan waxa ku lifaaqan oo insha allahu tacaala dhaqso ku soo biiri doona saddex adeeg oo kale wikipedia oo ah adeega macluumaadka faraha badan ee maarata cilmiga laga faa'iidaysto waxa ku soo biiri doona vocabularies oo ah adeeg si gaara u baara kelmadaha cusub iyo barnaamij kale oo isagana kuwiza oo loogu talagalay qofku kadisyada iyo inuu kaga faa'iidaysto kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda Gold ahna madaxa howlgallada ee Gold Cabdullaahi Cali Cumar ayaa sheegay in muhiimadda shirkadda Gold ay tahay in aqoonta la horumariyo si bulshadu ay cilmi iyo horumar u helaan ujeeddadu waxa weeye in dalku iyo dadku ay horumaraan aqoontu horumarto waa ogtihiinoo annagu waxaanu ku dhisannahay oo asaas nu aqoonta Gold waxyaalaha ku horumartay aqoonta asaas waa sababtoo ah hadaan aqooni jirin oo muxuu ahaayeeyaan maanta waxaa ma soo minguurinan sidaa daraaddeed waa inaanu aqoonta gelinaa budget runtii muxuu ahaayey aan isleeyahay waa budget aad u badan iyo dhaqaale aad u badan si aqoonta ay u karto oo annaga dib noogu soo noqoto adeega Afgarad wuxuu daboolayaa baahi dhalinta waxbarashada ku jirta ay u qabeen turjumaadda luqadda Ingiriiska iyo afka hooyo ee Soomaaliga waxaana adeegan uu ka mid noqonayaa adeega fara badan oo ay horey u hirgelisay shirkadda Gold Maxamed Deeq Cabdallah TV-ga caalamiga Soomaali Channel